magaalada taariikhiga ah ee Filibiin waxaa shalay galab ilaa xalay ka socday toogasho iyo weerar dhex maraya dabli hubaysan iyo ciidamada booliska. Inta la xaqiijiyey ayaa ah lix ka mid ah ciidamada booliska ayaa lagu dhaawacay weerarkaasi, waxaana dabladaasi wadeen muddo saacad ah weerarka ay ku hayeen ciidamada booliska. Booliska ayaa si nabadgelyo ah dad shicib ah uga daadgureeyay goobaha dagaalku uu ku dhex marayo dabladaasi. Cabdiraxmaan Sheekh Axmed wuxuu ku leeyahay maqaayad halka weerarkaasi israsaasayntu ka socdo, balse khasaaraha weerarkaasi dableyda hubaysan iyo ciidamada booliska ee waddanka Filibiin u dhexeeyey ayaa la sheegay inuu yahay lix qof. Xamse Jaamic Xuseen, Xamse Wowo, Star TV, Hargeysa.